السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبتي ملك سودوني دا في فيديو جوكتان سوو نقد وناكسن هدي غورت كو غورس دي شانل كانت سو بوقاني سي سبسكرايب تو تابو سي فيديو دان سو جليا كو سو غاران دمانتين واحد كاوسن يا فيديو وان لايك تي شارك انت با ان اد ايغو كالميسان قف كاستو ان كميدا بهدف بين ولان هاي هدفي دي انه هبك لا جدي سنادين قاركين وا لاغي يبا اسكو هدف ان ان هاي حسيه شي ودده اد عمريسيد با مرول با اد اوغو مهمسن هدف كلفتي جيسه وايو هدفكو مهمه بولي هي ودده اد عمريسان مهمه بيلاد هاي هدي وضدتن أهمية أي لا ذه آدم فهمين هدف كاسك وجرت هوايات كانسا وضدتن أو آد سلحتيد أو ده هجاجيسيد بسبب كون قانيسا إن آد جوش هلفت جدا أما هدف كأنه كو حقيقة أو آد جرتيد بدن كان وحبين ودتيك سنينا وحنا لقي يابا إن إنه كو همين إنه كلية أو فعل أوسنشرين هدي فعل كماشة أو كبحه أما قبل قابدي ماشة إسم كوشرين أما ديار جروجي أوسن ماشة أولين وحيابها كاهر استاجي كرا مع قبضها ووين كاهر إيمان كرا وشيجا إن الجارتيد بكو ديد كرا كم تايتني هذا بق وضد عصي أي نوع حقنا وحن إذا كل وده جا فيديو عن وحيابه كوجو كالمين لها سي أي كوجو فضاته وضد أد أمر يسيد هدف كمان تكوجو وين اعترتيد إن النفهان هذا أدقو حقيقي جسيد مدكوا بدو حيتهاي صدح شيء أما أفر شيء معلن كاستقر صدح ذن يأفر تن ووحن المعلومات كهذا معلن كاستقر ريكسن أقوم مهم سن تاسو adigu mar walba aad u jeedadad u qoreysa ay tahay sidii hadafkaaga weyn aad u gaari lahayd inta badan waxa maskaxdeena ku weyn waa goolasha aynu gaareyno ama goolasha aynu rabnay inaynu gaarno maskaxdeena inta badan ku weyn laakiin waxa ka muhiimsan mar walba ilaa shay walba meel buu muhiimadiisa nolosha leeyahay muhiimada waxa leh wadadan aad u maraysid ama qariidadan aad sidatid ee tarabtid in aad ku gaartid meesha aad adigu nafahantaada jeceshahay si markatan ay kugu sahlanaato wadadan ay kugu fududaato saddex shay ama afar shay ha ka badin naftaadana ha bahdilin hadii ay xaqiijin weydo labada shay ama saddexda shay aad qoratay maalin kasta maalin kale ku celi waayo fursadaha kooriya la hadduu ilaahay cimri ku siiyo maalin kale ku iimaaneysa waxa uu darana fahantaada inaad ka gaabisid oo sameyn weydid oo aad iska seexatid oo isdhigatid uun baad daran laakiin haddii aad wixii sameynaysid isku dayaysid dadaalaysid waxba naftaada ha garaacin qalbiga ha iska dilin maskaxda ha iska dilin wixii aad sameyn kartid samee wixii awoodaada ka baxsana naftaada ha ku cadaabin midda labaad waxay tahay wax akhri wax akhrisku maskaxdaadu kubciya haddii u fiirsatid taariikhda dadka dunida maanta meel ka gaaray ama adduunyada lagu tiriyay inay yihiin dadka dunidan ku guuleystay inta badan waxa aad u soo noqnoqonaysaa arkaysa in waxyaabaha ugu muhiimsan noloshooda uu yahay wax akhriska illa qaar kood aad maqlaysiigo ku oranaya guriga iyo xoolaha aan haysto dhan hadii maanta la yiraahdo hal wada gubo ama buugaagtaada hal gubo waxaan dooran lahaa gurigeyga iyo alaabta iyo waxaan haysta hal gubo waayo waxaan wax ku noqday ee wax ka soo bartay buugaagtaasi ahayd buugaagta aan wax ka bartay hal yidaayo 10 guri 10 baabuur baan ka gadan karaa laakiin hadii iyagu iga gubtaan way igu adag tahay qariidadii ama wadadii aan mari lahaa inaan helo sadarteed waxa akhrisku aad buu muhiim u yahay quraanka hadeen u fiirsana wixii ugu horeeyay ee la soo dejiyay muxuu ahaa iqra ba ilahi subhanahu wa ta'ala wa kabilabi sadarteed naftaada waxaad maalin kasta ku dadaashaa in wax akhris aad leedahay oo jadwalkaaga qaybta ugu horeysa ka mid tahay midda saddexaad waxay tahay 7 saacadood ilaa 8 saacadood habeen walba seexo hurdadu waa waxa ugu muhiimsan ee horumarkaaga ka qayb qaadan kara waayo deganaanta maalintii aad haysatid iyo firfircoonidaadu waxay ka timaadaa waa nasashada habeenkii aad nasatid haddii tusaale ahaan aad habeenkii shaqaysid ama projectyaal iyo waxbaad ka shaqaynaysaa ama wax kale oo dantaada hadafyo kugu waaweyn oo short term ah ayaad ku jirtaa taa waa goonideeda haddii duruufta ay ku saamixin weyday waa goonideeda laakiin haddii awood aad u leedahay wax macno leh ku soo jeedaysa uusan jirin habeen walba 7 saacadood ilaa 8 saacadood hubi in aad seexatid oo nasatid midda farad waxay tahay lugeyb lugeysku wax fara badan oo caafimaadkeena ka mid ah ayuu ka qayb qaataa in maskaxdaadu ay soo aragto dhulka dadka socda inaad soo aragtid geedaha inay indhahaagu ay waxyaabo kale gidisan soo arkaan nafahantaada in aad fresh air soo qaadatid in maaratay sanbabadaadu ay hawo ka gidisantii guriga iyo baabuurka iyo xafiiska ayaad qaadanaysa lugaysku caafimaad wuxuu u yahay xubnaha jirkaaga waana qayb exercise-ka kamida si marka maskaxdaadu mararka qaarkood in aad fakartid oo si fayow u fakartid waxaa laga yaabaa in fakar qurux badan uu kugu soo dhaco adigoo iska lugeynaya dhulka iska lugeynaya sadarte caado waxaad ka dhigataa maalin kasta inaad 10 daqiiqo 20 daqiiqo oo gooniyo oo wax kale aadan qabanayn inaad isku daydid bal in aad socotid si jirkaagu uu u kala baxbaxo midda shanaad waxay tahay fikirkaaga qor tan aad bay muhiim u tahay intee ayaa badan maanta ina kamida oo fakar qurxoon intuu kugu soo dhacay aadan qorin ka bacdin aad ilowday
لكن مسكحة هذا الله ده الله هداي فكرة دي جوز صور عادي وان اللي وسنة مسكحة ده وان كسر صار اللايم كوجود عادي تاسو هداي كوجود عادي بدل تامانته فكرة كاستعمار كي جوز صور عادو أو أي كهاي سو أو حماسة دي كل الكيد أو كهاي قر هدي أدق انجلين كرتيد كل دقائق كرتيد مركع أدق انجلين بل دمي فكرة ده سو سيداي تايم wax qormadu inta badan waa waxa keena qofku in uu maskax ahaantiisa waxyaabo badan oo maskaxdeena waxa ku jira keena in aynu qasano sax waxyaabaha soo fikradii quruxda badan ee kugu jiray bay qasayaan fikradaha quruxda badan ee aad haysid waxa dhici karta in aadan saacadda ku xigta ama labada daqiiqo soo socota intay wuxuun kugu yimaadaan in aad ilowdid aad xusuusan weyn saad darted adigu naftaada waxyaabaha quruxda badan ee wanaagsan iyo fikradu markay kugu soo dhacaan caado waxaad ka dhigataa in mar walba ba jeebka uu qalin kugu jiro jeebka waa inuu qalin kugu jiro ama kanaha kugu jiro ama maanta way sahlan tahay taleefannadeena ku qori karnaa fikir kasto kugu soo dhaco wanaagsan ba taleefankaaga ku qor kaydi tan maalin baad ogaan doontaa ay wax weyn ku noqon doonto midda lixaad waxay tahay goor hore kaac subaxii goor hore marka aad kacdid oo ilaahay waajib kugu saaray aad gudatid salaadaadii subax tukatid tasbiixsatid ilaahay in yar baridid ka bacdina aad danahaaga u dhaqaaqdid lama malaysan karayo maalintaadaasu siday noqonayso hubaal maalintaadu waxay noqonaysaa maalin iftiimaysa oo waxaad gacanta u qaadid aad ka guul gaaraysid oo waxa aad sameynaysid aad firfircooni iyo aad ku sameynaysid qofka bini'aadamka ee subaxi marka aroortii uu kaco waxyaabo badan oo cajaa'ib ah baa ku jirta badi dadku waxa dhici karta inaysan tan ogeyn laakiin adigu naf ahaantaada haddii xataa aysan shaqo ku oolin waxbana aadan qabanaynin ma sheegin haddaad habeenkii waqti dambe aad seexatay wax la mid ah taa kama hadlayo laakiin ugu horeyn subaxi qof kasto de muslimihi subaxi ama hawlaha ku taala ama yeesan ku oolan waa qasab inaad kacdid sax waayo salaad subax baad tukanaysaa salaada subax hadday ku gafto noloshaadu waa kala yaacaysaa ciriirka ugu badan ee maanta dad badan haysta wuxuu ka yimaadaa marka salaadooda subaxay dayacantahay ciriir ma rabtaa inaad ka baxdid guulnaad gaartid ma rabtaa goor hore subaxi kac salaadahaaga tuko waana waqtiyada ugu macaan ee qofku ay tahay inuu wax akhriyo ma malaysan karaysid raaxada naftaada aad dareemaysid markaad subaxii aroortii intaad soo kacdid aad fariisatid koob shaah oo carfaya aad cabaysid hubaal neecow macaan aad qaadanaysid lama malaysan karayo midda toddobaad waxay tahay podcast dhegaysigiisa isbar podcastiga waxaa la yidhaahdaa bugaag la duubay ama dad iswaraysanaya oo waxyaabo nolosha ka mid a iyo sida nolosha loo bedelay iyo ka hadlaya oo cod ahaan loo duubay oo app ah badanaa telefoonada lagu soo download garayn karo dadka qurbaha jooga badi way yaqaanaan audible ayaa inta ugu badan bugaag fara badan ay ku jiraan haddii aad podcast tusaale ahaan dadka bugaagta akhriya maba tiidba wax akhriska maba ka heshidba waxaa laga yaabaa laakiin dhegeyskiina aad ku fiican tahay tan si weyn bay kuu kaalmaynaysaa waayo marka aad tusaale ahaan shaqaynaysid wax qabanaysid gurigaagaad kala hagaagsanaysaa ama waad lugaynaysaa iyo wax lamida ama shaqadaad u socotaa baabuurkaagaad wadataa waad ku sii dhex dhegaysan kartaa markaad bareega qaadatid dhagahaad iska gashan waad dhegaysan badankeenna waxbaynu dhegaysanaa laakiin maxaynu dhegaysanaa inta ugu badan waa inaad noloshaada waxa wax ku taraya dhegaysatid waxyaabaha negatifeka waxyaabaha noloshaada ciriirka gelinaya waxyaabaha noloshaada aan waxba kusoo kordhinayn maalaa yacniga waayo muslimnimadeenna wanaaggeeda maxaa ka mid a sida rasuulkeena sallallahu calayhi wasallam uu tilmaamay in uu qofku waxyaabaha macna darada iskaga tago haddii aadan waxyaabaha macna darada noloshaada ka saarin hubaal noloshaadu 80% 70% macna dara ay u badnaanaysaa waana waxa keenaya in noloshaada aad horumar gaari weyd waayo wixii himadda kaa dilayay ama noloshaada ciriirka ku hayay baa maalin walba soo noqnoqonaya mar walbo natiijo xumay soo noqnoqonaysana hubaal natiijada adiga mar walba naftaada ay lawa helka noqonayso mar walba aad dareemaysaana waxay noqonaysaa mid aan ku farxad gelinin si marka naftaadu ay farxad u hesho hadafyadaada kugu suuragalaan noloshaada aad wax uga bedeshid naftaada aad uga adkaatid waa lagaba maarmaan dhammaantiin waanoo walaalkiin ayuubo idinle intaynu video kale dib ugu kulmayno wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.